munaasabadan ayaa ahayd mid si heersare loo soo agaasimay isla markaana ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda maamulka gobolka Banaadir. Bulsho ka kala socotay 17 degme ee gobolkani Banaadir. Ujeedka loo agaasimay munaasabadan ayaa ahayd soo dhaweynta wasiirka gargaarka maaraynta iyo masiibooyinka xukuumadda federaalka Soomaaliya. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay Basma Caamir Shakiiti oo ah gudoomiye ku xigeenka arrimaha bulshada. Waxay u mahadcelisay wasiirkii hore ee wasaaradda gargaarka maaraynta iyo masiibooyinka xukuumadda federaalka Soomaaliya waxqabadkii wanaagsanaa ee wasaaradda ka soo qabtay. Wasiir Xamza asagana sidoo kale intuu wasaaradda joogay asagana wax badan ayuu ku soo kordhiyey magaalada Muqdisho. Aad iyo aad ayaan kaaga mahadcelinaa wasiir sidaana la shaqaysay maamulka gobolka. Haddana waxaan rajaynaynaa inaad ka sii jaanqaadi doontid wasaaradda cusub ee hadda lagu magacaabay dhalinyarada iyo isboortiga ee u baahan tahay dhalinyarada in la isku hayo, in loo sameeyo shaqooyin abuur badan, in isboortigii lagu maareeyo jihadoodii iyo dhalinyarada xiskooda iyo meesha uu jiro in dib loogu soo celiyo sharciga iyo siyaasadda ee u dejisay wasiir Khadiija inaan meeshaas ka sii qaado aan sii kordhiso. Dhinaca kale waxaa dhankeeda ka hadashay Khadiija Maxamed Diiri oo ah wasiirka cusub ee wasaaradda gargaarka maaraynta iyo masiibooyinka xukuumadda federaalka Soomaaliya. Waxa ayna sheegtay inay sii dardargelinayso howlaha ay wasaaraddu u hayso, iyadoo dhinaca kale xustay inay si dhow ula shaqayn doonto wasiirada gargaarka u qaabilsan maamul goboleedyada dalka. Soomaalidu waxay dhahdaa barasho horteed hayna. Waxaan raaca ku bartayo kuma laabto iyo ku bartayo kama haro. Wasaaraddan gargaarka waxaan leeyahay barasho horteed yaynaan isniicin. Wasaaradda dhalinyarada iyo isboortigana oo ugu horeeyo agaasimaha guud oo hadda halkan nagula sugan iyo waaxyaha qaarkooda jooga agaasimo waaxyada agaasimaha guud Isaaq Xaashi Jimcaale iyo wiilashayda kale agaasimo waaxyada idin bartay oo idinkama haro mar kasta. Way mudan yihiin inaan dhaho, waayo waqti fiican iyo shaqo fiican ayaan soo wada qabannay oo aan la'aantood noo qabsoomteen, anigana ii qabsoomtay ka wasiir ahaan. Marka waa u mahadcelinaa fursadda wasaaradda gargaarka ay haystaan mid la mid ah ay wasiir Xamse haystaa. Xamse Siciid Xamse oo ahaa wasiirkii hore ee wasaaradda maaraynta iyo masiibooyinka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu ka sheekeeyey waxyaabihii uu qabtay intuu xilkan hayay, isagoo geesta kale carabta ku dhuftay inuu weli la shaqayn doono wasiirka cusub ee wasaaraddan. Waxaan rabaa marka hore meeshaan inaan u mahadceliyo shaqaalaha wasaaradda gargaarka maaraynta masiibooyinka. Marxabaad, aan isla soo marnay 2 sano bar aan isla joognay. Wasaaradda markaa imaanayna hal gal kaliya lagu wareejiyey iyo warqad hanti dhowr la socota oo dacwad ah. Wasaaradda meesha ay taagneyd iyo maanta ay matala waa laba keliyiin. Meel fiican aan gaarnay, dad badan anigay ammaanayaan, ammaanka anig miliyiin ka iskale. Wasiirada cusub ee Soomaaliya ayaa durba bilaabay la wareegida wasaaradaha loo magacaabay. Tanina waxay ka dambeysay kadib markii Ra’iisul Wasaare Roble uu amar ku bixiyey in wasiirada cusub ay xilka si dhaqso ah ula wareegaan. Safiic Ismaan Cabdulla, Shabeelle TV. Bangiga caalamiga ah ee IBS Bank wuxuu soo kordhiyay adeegga casriga ah ee IBS Mobile Banking Service. Ku maamulo xisaabtaada sida kuugu habboon. Faa'iidooyinka gaarka ah aad ka heli karto waxaa ka mid ah inaad kala socon karto hadhaaga koontadaada mar kasta iyo meel kasta. Wuxuu kuu sahlayaa inaad u dirto lacag qof kale laguna soo diro. Waxaad ku bixin kartaa lacagaha biilasha sida waxbarashada, korontada, biyaha, TV-ga iyo wixii la mid ah. Wuxuu kuu sahlayaa inaad si fudud lacag ugala bixi karto ATM-ka adigoo aan wadan MasterCard-kaaga IBS. Waxaad si fudud ku heli kartaa dhaqdhaqaaqa xisaabtaada account statement. Waxaad ku maamulan kartaa MasterCard-kaaga IBS sida inaad bedelan karto limit-kaaga, ka xiran karto kaarkaaga haddii uu qalmo, sidoo kalena aad ka furan kartid. Waxaa si sahlan kaga dalban kartaa chequebook IBS. Isticmaalka iyo adeegsiga IBS Mobile Banking waa ammaan la isku halayn karo
ku maamulo xisaabtaada sida kugu habboon adigoo isticmaalaya IPS Mobile Banking. Dooro sahlanaan, degsiimaya amaano, ku xirnow IPS Bank.